waxa magaalada muqdisho saddexdi maalin la soo dhaafay ka socday shir looga hadlayo dhalinyarada Soomaaliyeed ee deerka ay ku leeyihiin siyaasadda waxaana soo qabanqaabisay wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha ee Qabiij Maxamed Diiriye wasiirka dhalinyarada ciyaaraha ee xukuumadda Soomaaliya ayaa waxa ay sheegtay wasaarad ahaan in doorkii loo baahnaa la gaaray waxa la soo buuxiyay markaa jumuuc ay ku dhacay laba jeer tartanka lagu qabo Soomaaliya Abdulla Sheikh Ibrahim Mudde gudoomiyaha kuxigeenka koowaad ee baarlamaanka oo shirka soo xiray maanta ayaa waxa uu sheegay in muhiimadda koowaad ee dawladda Soomaaliya ay siinayso dhalinyarada Soomaaliyeed ee dalka wax ku baratay waxba ayaan warkii idin kugu badinayna saddexdi maalmood oo meeshan aad joogteen waxaan dareemayaa in aad wax weyn qabateen oo qaranimada Soomaaliyana wax tar weyn u ah adduunkana oo idin fiirsanaya markhaati uu idinka yahay in badan hal kelimaan ku darsanaya oo kaftan hal iga raali ahaa aniga dadka diyaasbarada aad u jecel miyihi xaqa ugu horreeya idinkaa iskale diyaasbar gadaala jirta marka dowladda Soomaaliyeed waxaan leeyahay diyaasbarada soo aruursanaysan iska daaye horta horumariya dadkan dadkana xaq idinku leh ugu dambeyn waa kuwan qaar ka mid ah dhalinyarada Soomaaliyeed oo dareenkooda cabiraya saddexda maalin shirku u socday iyo waxyaabaha ay isla meel dhigeen shirweynaha dhalinyarada qaranka wuxuu ahaa shir la isugu keenay dhammaan dhalinyarada Soomaaliyeed qaybahooda kala duwan runtii shirka waxaa ka soo baxay qodobo muhiim ah waxaa looga hadlay waxyaabo badan oo muhiim ah oo quseeya mustaqbalka dhalinyarada Soomaaliyeed runtii waa shir ayaa ugu muhiimsanaa sidaan hore u sheegayba in marka ugu horreeya dhalinyarada ay Soomaaliyeed ay ku yeeshaan budget dowladda Soomaaliya ay ku yeeshaan budget ama qoondo loogu sameeyo miisaaniyadda dowladda ay ku shaqeyso ama tan soo socota loo maaratay budget loogu sameeyo shirkan ayaa Muqdisho waxa uu ka socday saddex maalmood waxaana furay Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Qeere waxaana maanta soo xiray Cabdulla Sheikh Ibrahim Mudde oo ah gudoomiyaha ku xigeenka koowaad ee baarlamaanka Cabdirashiid Sandheer telefishinka caalamiga Star TV
magaalada Muqdisho.